أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قصة داني هو قصة كم إذا قصص كجاسوسين تا أنبطت كالله يقانو بصاصين تا إن جاسوس كان قصة دي سور هنتي وقصة أرققح إيا نحذن له إن سبب تالي أتش لقيد وحان ذي كعود سنية ورا لها يعني بير كتش العسان أنبا ماركتي إن كان حا قصص كان نحذن تالي ديقني وحويا إنا إذا داون فيديو غن إسكا بختية فيديو كلا فيديو يدا إذا أنبا فيديو يدا ولا لها كلا يوتيوبر ليدا وقدبا إن ولا لها أودي كرا قصة تان إن أي دغيستان وان سودا وينيا قصة داني وقصة نين جاسوس أه أم بس إن بساس أه أو وبساس تشري أو وشقين تشري مركز ما شاء الله يقارن عيدا كلا يقارن الموساد أو أه سردون كدولة إسرائيل إن أيو نكرو وشقين تشري إن نكني قصة دي سوى قصة سانسو شاقي بأرقاق حيا نحدين وضطا إن هذا بقى قصة دا آني ذين بلابه إن ماريا إصور راعة قصة دا نوحي كبلاب متي ماشا لي راحضو عراق ودنك عراق إي ودن عربيض أه ودن مسلم مجورتي ذي سوى مسلميهين إن لكن همتي دي مكال الدوان له سيدا ودن مبادن أو عالم كبا هذا بقى إن وحا كرد عضي مقالة لي راب برشلونة أو كتا لدل كسب إسبين أي سنة كمركو هاكون سجال بقول كوب إيه سجاشن كي أم بس سجاشن يكودي وحلا هلاي أو إن وحشري مركا ميل لغو سمايو أم لغو قلا أو لغو كيديو مركا سيدا ورشد أم با ماركت فاكتوري قف بس دو يقارنو هيلب كا لغو قلا أو حولها لغو قلا إن ورشد داسي إن حولها لغو قليي كنت علي مركان سوش سان سوش جيب دلك إسبين مقالة دي سب برشلونة أي واحد اللي جو سمين يجي مركاسي إن إن تلاجة ذها تلاجة ذو وين بلين هي بكو أصدع لصر صرة مركا تلاجة ذي هي اللي سمين يجي ماشي بالواسعين يجي ماشي بالوينين يجي إن مركا هول أي كسع تي هوشي مركي وحلقة ذي مركت تلاجة ذها سي أريا ذا اللي سي وينين يجي ورشد الله ذا هي ورشد هي بكو أيا واحد عدي إن للكي مركي القضي وحلقة هلاي قف ميد أه أو ولبا لفقة أو يعني لفن قضي أيا لقى صوص عليه إن أم بس لقى أركي إن كدبنا طبعا دتكي ماشي شوقي ورشدة كشقيني وح أي لحد لين إن بوليس كي أي لحد لين بوليس كي إن رير إسبين أيا ماشي يمي إن ماركتي بعد ما ماشي إسبين تهاي بوليس كي مركو ماشي يمي او اركي دادكي قفكي ميتك اها اي لفها اها اي ماشي كتشري ان والغا سو ساري باريتان باهرت باشي لغو سميه وحال بوليس كي وحا او ييرين دادكي باريت شري فلدن بيادية دا ان هالكي ايا باريتانا دي اي بلابمين ان باريتانا دي مركي بلابمين رقي بوليس كاها اي باري فلدن بيادية دا ان متكمي دا ايا وحا وحانين ادو عقل بادن ان مركي او داركي intii ka hadhay dharkii laftigood way googo ayaan qofkii waa qof lafa ah waxa la ogaaday inuu nin yahay laakiin aan la garanahay shakhsiyadiisa waxa la isku dayaa markaas oo kale dharka qofku uu xidnaa in la baaro jeebadaha dharka bal in laga helo wax aqoonsi oo qofkani uu sitay xilliga uu geeriyooday si lagu ogaado qofkani iyo ahaa markaas la ogaan kari kara ambas la baari kari kara yaa cadaw aha yaa ciil u qabaya sida ma aragtay ninkan uga takhallusay in baaritaanada marka waxa ugu horeysa qofka in horta la xaqiijiyo qofku qofka uu yahay marka jeebadihiisa la baaray waa laga heli waayay wax warqada maartay dharkiisi wixii ka haray markii la baaray waa laga waayay wax cadeyn ah amba lagu garto qofkani qofka uu yahay in laakiin nimba jiray aad iyo aad u aqli badan oo aad uga dadku way kala firfircoon yihiin aad uga firfircoon puliiska kale ee maartay faldambiyadeeda baara wuxuu sameeyay marka kabihiisi ayuu baaray kabihii hadii la baaray kabuhu waxay leeyihiin meel cagta la saaro ay leeyihiin oo maaragtay gogol yaro sida ugu dhex goglan amba wax yar ayaa ku dhexya jira kabta wixii buu ka furay oo markaasi in meesha cidibta agteeda
ayuu wuxuu ku arkay kabta xagga gudaha weeyaan marka kabta meesha aad gashatid waxay roob buushbuushay kabta ay leedahay gudaha ay ka leedahay buushka yar buu ka qaaday wuxuu ku arkay warqad yar oo aad iyo aad loo in maaragtay in yani loo wareejiyay oo aad loo yareeyay in warqadaasi qoraal ayaa ku yaalay qoraalka ku qornaa waxa uu ahaa sida tan hadii ay aragteen hadii ay heshaan aniga oo meed ah amba aniga oo geeriyooday in waxa ogaataan waxa idilay waxa weeyaan muusaadka muusaadku marka waa sirdoonka Israa'iil magacayga waxa la yiraahdaa Daniel Siciil waxaan ahay nin Ciraaqiya oo Yahudiya xaaskayga magaceeda waxa la yiraahdaa Mazel Roma in waxa aan deganahay cunwaanka gurigeyga amba addresska gurigeyguna waa sida tan marka wuxuu ku qoray addresskii gurigiisana marka wuxuu u yidhi halkaas hadda ay heshaan aniga oo meeda waxa ay dilay muusaadka magacayga waxa la yiraahdaa Daniel Siciil xaaskayga magaciisa xaaskiisa magaciisa sheega iyo addresska gurigi uu markaas u geeriyooday amba se la dilay uu degana hadaba ninkan qisadiisu maxay ahayd sidee baa ninkan loo dilay qisadiisuna maxay ahayd horta bal hadaba qisadu halkan ayay ka bilaabmaysaa sanadku markuu ahaa 1934 magaalada la yiraahdo amba tuayn xaafad la yiraahdo madinati sadr waxa ku taala bariga magaalada baqdaad ee caasimadda ciraaq waxa ku dhashay inay yar inanka yar maalinta uu dhashay waxa uu u dhashay reer la yiraahdo Daniel Siciil amba inanka yar magaciisa waxa loo bixiyay Daniel Siciil Raguba amba Rajuba ayaa loo bixiyay amba magaciisa ahaa seer neemkiisu isaga waxa loo bixiyay Daniel ninkaasi waxa uu u dhashay oo maaragtay waalidkiisa ahaa reer Yahuud diintoodu ay tahay laakiin carab ciraaqiyiin ah طبعا dalka ciraaq waa dal taifada badan iyo maaragtay diima badan dadkiisu ay kala leeyihiin marka waxaa jirta aqaliyad amba dad aad u tiro yar oo yahuud ah ninkani marka wuxuu u dhashay amba inanka yar wuxuu u dhashay qoys yahuud ciraaqiyiin ah aabihii waxa uu lahaa meel warshad ah oo warshadaas waxa uu ku sameyn jiray oo lagaga shaqeyn jiray maqaarka xoolaha dhaqaalahoodu mu ahayn dhaqaale aad u liita manuna ahayn dhaqaale aad u maaragta sareeya waxay iska ahaayeen dad quutalyoomigooda haysta oo nolol iska normaal ah iskaga nool laakiin dabcan aan ahayn dad hanti iyo amba lacag badan leh waxa uu ahaa run ahaantii Daniel markuu soo koray inaan yar oo aad u tacliin jecel oo horumarka aad u jecel waxa uu lahaa maskaxdu fiican wuxuu ahaa qof aad iyo aad maskaxdiisu maaragtay yani dadka la yiraahdo waa smart amba qof aad u caqli badan ayuu ahaa Daniel waxa uu jeclaa inuu horumarka gaaro tacliintiisa wuxuu aad u jeclaan jiray inuu noqdo nin hanti leh waliba nin awood leh oo dadku ay ka dambeeyaan oo maaragtay yani noqdo nin haldoor mujtamaciisa waa nin hogaamiye ah ayuu waliba uu jeclaa inuu noqdo 1948 waxay ahayd sanadkii yahuuddu ay qabsatay dalka Falastiin waxa markaas ay ku dhawaaqday yahuuddu dawlad Israa'iil la yiraahdo inay ka dhalatay dalka Falastiin oo markaasi gumeysi ay maaragtay yani qabsatay maaragtay ihtilaal ay ku sameysay ninka la yiraahdo Daniel daadaas wuxuu jiray 14 sanadood dawladda Israa'iil waxay sameysay inay meel walba ugaga yeerato dadka yahuudda ah oo tira kale ee waddankiina waa kan u soo guura maaragtay Falastiin amba se Israa'iil sida iyagu ugu dhawaaqaan waxa ay markaasi sameeyeen in ay dadkii yahuudda ah siyaabo kala duwan in mar lagu soo jiito in la yiraa maarka loo xayeysiyo Israa'iil amba Falastiin oo loogu yiraahdo waa wadan wax walba ku helaysaan xorriyada ku haysataan horumar ku helaysaan iyo mar laga cabsi geliyo oo lagu yiraahdo meelaha joogta waa laydu ku dhibaatay doonaa iyo hadalo noocaas ah adigu siyaabo kala duwan ayay maaragtay isku dayday dadka xukuumadii Israa'iil inay ku soo jiidato dadka yahuudda sida ugu soo hijroodaan oo meel walba caalamka uga yimaadaan oo markaasi u soo degaan dalkaas Israa'iil amba dalka Falastiin ayagu ay markaa qabsadeen
een waxa markaasi dhacday in ay waxyaabo kala duwan bay sameen jireen waxyaabo kala duwan ay sameen jireen waxa kamid ah waxyaabaha markaasi ay ku cabsi gelin jirtay yahuuda ku nool dalalka kala duwan een waxay ahayd in matalan ba Iraq oo kale een waxa la qabtay een sanadku markuu ahaa 1988 waxa la qabtay een koox ka kooban 9 nin oo sirdoonka Israa'iil ah oo markaa waxay sameen jireen iyagoo yahuuda ayaa waxay dili jireen dadka yahuuda ah ee reer Iraq een oo markaasi markay dilaana dadka kale yahuuda waxay ku oran jireen waxa dishay dawladda Iraq ee Carabta ayaa dishay amba muslimka ayaa dishay sidaas ayaa la idin ka rabin wadankan ka guura oo Israa'iil taga marka maalint markii dambe 1988 sagaal koox kamid markaa sagaal qof marka koox badan bay ahaayeen laakiin tusaale ahaan kooxda waxa la qabtay sagaalka qof ka koobnayd 1988 iyada oo markaa lagu xukumay 27kii January 1989kii xukun dil ah lagu fuliyay in meel la yiraahdo saaxadda tahriir amba maartay saaxad weyn oo xurriyadda ah ee loogu magacaabay xurriyadda ayaa lagu maareeyay marka barxad weyn oo magaalada bartankeeda magaalada Baqdaad ayaa xukun dil ah oo waliba daldal ah ayaa lagu xukumay sagaalka amba lagu fuliyay sagaal ruux oo Israa'iil Israa'iiliyeena oo marka sirdoonka Israa'iil aha oo dil jiray dadka Yahuudda la ah si ay dambiga iyo maareeyay in eedaynta ay u saaraan dawladda Iraq ee Carabta ah si ay yahuuda u degan Iraq ay uga baqaan Iraq inay ku sii deganaadaan oo uga guuraan oo ugu guuraan markaasi dawladda aan badalka Israa'iil Falastiin yani in marka sagaalka ruux markii la dilay waxa lagu daayay dhowr saacadood inay meesha ku daldalnaadaan si dadka oo dhame u arkaan oo xaqiiqada ay u ogaadaan ee yahuudu inay dadkan marinaya ee gumaadaya ee maartay hoosta ka dilay inaysan ahayn dadkii reer ee carabti iyo muslimiinta inay ahayn in iyaga laftigoodu ay isu soo direen dad maaragtay dadkooda dila si eeda loo saaro markaas muslimiinta sanadku markuu ahaa 1991kii in Daniel wuxuu ahaa da'diisu markaa 17 sanadood Daniel aabihi ayaa go'aansaday inuu kaxeeyo reerkiisa oo ay u wada guuraan oo u hijroodaan markaasi in Israa'iil waxa dhacday markaas ay halka ay tageen in ay doon bay raaceen marka badda ayay maareeyto koreen doon bay raaceen doontii waxay ay geysay meel dekada oo magaalada dekadeed dekadle oo la yiraahdo Haifa magaalada markay gaareen ay kasoo degeen ay arkeen maareeyto wadanka Falastiin marka yahuuddu haysatay in waxay arkeen in Israa'iiliinta ay kala qaybiyeen dadkii yahuuda ahaa ee u soo hijrooday dadkii reer Yurub ee timaha cadaa amba timaha blondiga ahaa iyo indhaha blueka lahaa iyagii in la geeyay maaragtay meelo wanaagsan oo guryo wanaagsan la siinayo kuwan kalena in la dejinayo guryo maaragtay iyo meelo faqiira oo markiiba uu kala sooc uu jiro ayay fahmeen Daniel sidaan hore u soo sheegayba wuxuu ahaa wiil aad u tacliin jecel markii uu degay ay degeen reerkiisu yani ay isaga iyo family-giisu ay degeen meesha la yiraahdo marka Falastiin een waxa uu jeclaaday in uu mujtamaa yahuuda uu wax ku dhex barto een marka wuxuu sameeyay waxa uu isku dayay in uu jaamacad u galo waayo wuxuu ahaan saa soo sheegay banin horumarka jecel oo tacliin jecel markuu jaamacadii uu codsaday oo jaamacadda raadsaday wuxuu ogaaday kala sooc badan in midab kala sooc badan inuu meesha ka jiro sidaan soo sheegayba in taas li ajligeed waxa uu suurta gali weeyday in uu jaamacad u galo in laakiin markuu uu arkay in arintaasi ku adag tahay waxa uu codsaday inuu dal amba wuxuu galay machad ee farsamada gacanta ah oo waliba elektroniga waxyaabaha maalintii korontada ku shaqeeya ayuu u bartay sida maaragtay loogu shaqeeyo amba sida loo sameeyo in waxyaabahaasi in ayuu markaas u bartay in kadibna markuu machadkiisa dhameeyay waxa uu shaqo ka bilaabay warshad sameysa waxyaabaha elektroniga warshadii uu shaqada ka bilaabay aad iyo aad ayuu runtii ugu guuleystay in uu noqdo qof farta lagu tilmaamo oo shaqadiisu ay fiican tahay oo dadku wada jecel yihiin oo aad iyo aad u caqli badan u dadaal badan nin ay wada shaqayn jireen ayaa magaciisa nin ay wada shaqay oday ay wada shaqayn jireen ayaa u yeeray maalin oo ku yiri waxaan rabaa inaan gurigeyga kugu casuumo oo maanta qadadu waa xaggayga
دانيال وو كا اوغولاادي عزومادي غورغي سي ايو تاغي غورغي ماركي تاغي نوحو عركي عنتادا ايناي وصو دغدغايسو انان آد قروح بادن دا دي دونا اي ماركا اهيد لحية توانجير ماقع ايدنا وحال اولانجيني مازال ميكال ميكايل مازال ميكال ان وحا او ماركي بفهمي دانيال وشاددا او ننكالي غورغي سي وغو عزومي ان او رابو انو تصو انان تيساسو انان تا او غورسدو ان مركز دور بلوت كدب وحا اسكورسدي دانيال ايا مازال ايا اسكورسدي ان وحا لكن مرول بنيه ديسا كوچري چرتي ان دانيال ان او النقضو دالكي سي عراق صوتا عنصر نمادا كچرتي اسرائيل ايو رنتي او دول قادن كرواي ريو مركا اساقا كرد حنول ايا احايد ان او النقضو عراق او مرلباد نولشي سي هالكا او ماركتا كل نقضو ان دبنا هالكا نولش او سي وطو ان لكن مال المعلومه كميده اسغه او ورشدي كشقينيه وحاوي يمي صدح نين او اسغه انو غرانهين صدح دينين قلبي لا غلين وريس دهر ايي لا غلين دانيال وحي وديه نولشيسا وحيابو جيعليه وحيابو كفيعن هي وحيابو ماركتي مستقبل ككربو وحيابو بدن او سؤال اي ويديه اسغه مرئيس ايغه وخبو مو ويدينين وحو موداي رنتي مامول كسره اي ورشده او كشقيه وحو اسلها ملها مشهركه ايا لغو كردين دونا او su'aalahan waxa ay ku saabsantay arintaasii in kadibna ragii way iska tageen isagoo aan run ahaantii moodayo un dadkii maamulkii in warshada u shaqeynayay laakiin dhowr week iyo dhowr bilood oo dambe lama soo xiriirin kadibna waxa dhacday hal mar in ay la soo xiriiraan oo waliba sida uu la soo xiriireen si ajeeb ah ayayd nin ayaa ugu yimi warshadii uu ka shaqeynayay wuxuu ku yiri inaad baxaysid oo aniga aad raacisid cidna uma sheegi kartid xaaskaaga xataa lama hadli kartid waa inaad raacdid juuq iyo jaaqa oranin baabuur bay raaceen wuu kaxeeyay ninkii isagoo yaaban oo aan garanayn ninkani wuxuu yahay iyo wuxuu uu ka rabo toona ayaa ay isla aadeen oo ay gaadheen markaasi in xafiisyadii amba dhismihii almusaadku uu lahaa musaadku markaa waxa weeyaan sirdoonka israa'iil halkii markuu arkay dhismaha uu hortaagan yahay uu fahmay in uu u socdo maartay hay'adii sirdoonka ee Israa'il ayuu wuxuu yiri maxaan sameeyay maxaan galabsaday maxaa halka la ii keenay in soo degba lagu yiri kadibna waxa la kulmay sirdoonkii qayb kamida waxay u sheegeen inuu yahay qof aad iyo aad u dadaal badan oo aqli badan in uu u baahan yahay amba ay iyagu ka rabaan inuu u shaqeeyo taasi in laga dhigo nin sirdoona een run ahaantii kamu diidin arintii uu ka ogolaaday sidii ayuu sirdoonkii uu ku galay waxa la siiyay markiiba guri qurux badan waxa xasuusataan in aan idin ku iri carabta een amba yahuuda carabta een waxa loola dhaqmi jiray si hoos ah si yani aan yani unsurinimo ku jirto marka een guriyaha iyo tacliinta iyo shaqooyinka iyo wax walba qayb hoose ayay ka heli jireen dhaqaale iyo horumar badan may heli jireen marka Israa'il ay yimaadeen laakiin ninkani isaga oo duruufaha ku nool mar qura markii ay maaragtay qoladan ay la kulmeen Muusaadku waxaa la siiyay guri qurux badan lacag badan ayaa la siiyay mustawihi noloshiisa amba maaragtay heerkii nololeedkiisu aad iyo aad ayuu heer sare u noqday mar qura in taasi waxa ay keentay in ninkani in uu marka horumar badamaaba waa qof aad u aqli badan horumar badan badan ayuu ka gaaray in shaqadiisii in ahayd sirdoonka waxa liyaal wixii ay ka rabeen maaragtay dadaal ah in ayay ka heli jireen wixii u diraan ee hawl ah ayuu sida ugu quruxda badan run ahaantii ayuu kaga soo bixi jiray waxa dhacday marka sanadku markuu ahaa xitaa 1977-kii in uu isu sharxayba maaragtay kinisitka in kinisit waxa la yiraahdaa baarlamaanka maaragtay Israa'il ayuu isu sharxay in runtii waqti dheer kumay qaadan in uu noqdo xubin kamida baarlamaanka Israa'il intaa kaliya kumuu ekaanine wuxuu markaa uu wada shaqeyn la sameeyey oo uu ku biiray koox kamida dadka kinisitka ah in maaragtay in xubnahaasi in u shaqeeya weliba amba ka difaaca xuquuqda in yahuudda carabta in markaa waxa uu sameeyey mar walba waxa isaga qalbigiisa ku weynaa oo niyadiisa ku jiray in uu ku noqdo dalkiisii Ciraaq
لكن waxa ku adkaatay arintaasii ku sii adkaatay marka uu yani ay uu ogaaday in ay maareeyay dalka in Iraq in awla ninkani waa nin maanta sirdoonka Israa'il kamida in waxa uu og yahay inaan u fududeyn in inay Israa'il siidayso waayo macluumaad badan buu og yahay uu qof sirdoona isaga dhanba sanduuq sirti wadanka Israa'il wax badan ka og marka inay iska siidayaan oo dalka cadawga ayaga ay cadaawadu ka dhaxeysay u siidayaan inuu ku noolaado uu ogaa inay arintaasi aad iyo aad ay suurtagal aysan u ahayn